will be disclosing some insights on the achievements and the challenges of the humanitarian interventions targeted at the returning population, IDPs, and the host communities living in Kiswahili. Since 2014, when the tripartite agreement was signed between Somalia, Kenya, and UNHCR, there has been continuous flow of returnees from Kenya, Djibouti, and Yemen on a voluntary basis. In regard, and in this documentary, we will show how the process of the returns has been unfolding. Additionally, in this documentary, we will excavate experiences and the views of the returnees, institutions involved, the implementing agencies, and the donors at large. Thank you. Welcome. Waxaan maanta rabaa inaan halkaan warbixin gaaban aan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ku mashquulsan siday wax ugu qaban lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee ama ka soo noqotay Kenya ama barakacayaasha ah ama dadka dhibaataysan ee host community-ga ama dadka dhibaataysan oo dadka degan Kismaayo ama Jubbaland. Halkan waxa weeye Jubbaland tallaabo cad bay waxay ka qaadatay markay qaxootigu soo bilowdeen oo ahayd 2014-kii sidii ay dadkaas ka soo noqonayeen iyadoo mandate u weynaa kolkii u horreysay ahayd dadka wadanka ku soo noqonahaya ama la dhaho voluntary returnees, dadkaas oo dadkii u badnaa oo 91-kii ka qaxay Jubbaland oo ku sugan xeryaha qaxootiga ay ahaayeen Jubbaland. Dadkaas waxaa dhacday in tripartite agreement wax la dhaho ama heshiis saddex geesood ay dowladda Soomaaliya UN-ka iyo dowladda Kenya oo ah dadkii ama magangelinayay ama hoostigareynayay dadka qaxootiga ay kala seexdeen. Taas oo sheegaysa qofka ku noqonahay waddankiisa si xor ah oo sharaf ah oo jajuub ahayn inuu u noqon karo oo waddankiisa ugu noqon karo haddii uusan helayn xorriyaddaasna aan qofka la qasbi karin. Tripartite-kaas waa hirgelay inkasta oo uu dhacay tripartite-kii last November uu ku ekaa, haddana waxa weli ilaa hadda lagu shaqeeyo horta waa tripartite-kaas. 2014-kii dad badan Jubbaland ma imaan, qaxootigii ugu badnaa ama returnees-kii ugu badnaa wuxuu imaaday 2016, 15, 17. Dad aan ka yarayn ilaa 60,000 ayaa Jubbaland ku soo noqotay. Dadka badidood waxay ku soo noqdeen magaalada Kismaayo oo ay majority satalkareeyeen. Dadkaas dowladda Soomaaliya ee dowladda maamul goboleedka Jubbaland wuxuu ka qaatay
sidaan horay idinku sheegay oo ay dadka kacba fureen ku soo dhaweeyay wasiiradiisa madaxweynihiisa kulihiisa sharci dejinta shicibkiisa in dadkaas walaalahooda la soo dhaweeyay. Tallaabadii ugu horreysay waxaa qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynuhu tallaabadii ugu geesinimo badnayd ama ugu bini'aadamsanayd ayuu qaaday, taasoo ah inuu shirkii deeqbixiyaasha oo Kismaayo lagu qabtay uu ku ballan qaaday inuu bixinahayo dhul doonarkii ama qofkii u dhisahayana uu diyaar loo yahay in dhulkaaga siinaayo. Midda kale oo uu qaaday oo uu shirkii ku ballan qaaday waa dadkaas nabadgelyadooda iyo sukuuritigooda inuu Jubbaland sugayso, iyadana taas waa hirgashay sababtoo ah sidaad u ogtiin ama Soomaali u ogtay ama Soomaali keliya haddeed Soomaaliya kama shaqaysee international community ay u ogyihiin maanta Kismaayo waxay ku jirtaa meelaha ugu nabadgelyo fiican Jubbaland. Ilaahay weynaaban marka hore u mahadcelinaynaa marka ku xigana ciidamada Jubbaland iyo madaxdiisa. Intaa markay dhacday, doonariskii ama dadkii u horreeyay oo galay shelterka waxaa la UNHCR ayay ugu fiirisay. UNHCR waxay bixisay funding oo ay siisay hay-ado international ah sida NRC oo dhistay ugu yaraan 800 iyo wax iyo number kale oo shelter ah, iyo NRC oo iyaduna dhistay markii u horreysay dhistay ilaa iyo 200 iyo 200 markii u horreysay. Taas markay dhacday waxaa dhacday Jubbaland inay go'aan ku gaartay annagoo fiirinayna baahida qoysaska Soomaaliyeed, sayska ama tirada qoysaska Soomaaliyeed, in aan ku qanacsanaan oo weliba madaxweynuhu ugu horreeyay shir isugu kaanay yeelay oo yiri haddii dhul la bixinahayo wax dadka wax u qabanahaya waa in la sameeyaa. Arrintaas waxay ku soo noqotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland. Sidii aan shelter munaasiba oo dadku ku noolaan karo aan dhulkaas la bixiyey aan dadka u dhisahay. Shelterkii waxaan raadinay hay-ad naga caawisa oo loo samaysa shelter design-ka annaga caawisa. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda CARE International. Hay-addaas markaan Nairobi u tegay oo aan tusay shelterka ahay oo aan tusay madaxweynaha hadalkiisa oo aan tusay cabashada dadka Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed oo qof qoyska ugu yar uu ka kooban yahay 6 ka badan, waxay noo ogolaatay inay shelter design samayso. Lacag bay ku bixisay, waxaan samaynay shelter design 200 iyo baranta iyo musqushoodii iyo weliba meel kale wax ka dhisan karaan. Jubbaland waa meesha ugu horreysay oo koonfurta Soomaaliya shelterka ka jiro. Waa ku faraxsannahay hay-addaas CARE-na waa ugu mahadcelinaynaa. Shelterkii maanta aad
تشي عيسان وحي بلن قاعدي إلا إلا شاس بستو ودك بيو صوصاتو صدح بلوت وحي تشي عيسان سميني سبير نامس ودك الصوماليات وقال لي بطيء بشي الرغدان كتيرتو أي بيها برامينيس برغرام كاس وحي كوتا لايف برغرامس وحي هادا كوتا سكولاتك ميرشا لغاك ساهيو عافيماتك كلينيك إيادا ميرسكو سي فانقرايسي وشي أي سبا ميرشاس iyadana isay oo lacagta ku bixisa iyadana waxaan u mahad celinayaa GISAD oo ah hay'ad aan ka daalin siday shicibka Soomaaliyeed ama wasaaradda aad ama qaxootiga ahaato ama dumar ha ahaato garab taag aad baan iyadana ugu mahad celinayaa waxa mahadda Allah iska leh program kan waxaan u qabannay hadaanahay jeeraye inaan marka oo fasi ilaahay guud ugu mahad celinno oo nabadna siiyay noona sahlay shicibkana ilaahay gacantiisa laga dhalka ma dhalka hayaan dhibaatadana looga bixin mahayo wax qofku siiyay laakiin almeena markaan ku fufiirno gobolka kale inay meelaha ugu fiican tahay waxaan kale u mahadcelinaynaa donor kast iyo hay'ad kast oo wax u qabatay ee dadkaas kismaayo ee new kismaayo oo degan new kismaayo kaliyana aan u qabannay host community barakacayaal iyo rinteenis u qabatay iyagana waan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa ربك الرحمن كا وحال امه الا عيد مده جبلان وحال امه الا يا مدحوينها محمد اسلام وحال امه الا يا بارلمانكا سوماليا وحال امه الا يا غولها وسيفدا وكل جود ديار واه شعب كود ان اسكر مستعد وحال كلو جرتو او ان قيد نيوك سمايا كمد اهين laba boqol oo guri oo UNHCR fanka wax ka lahayd qaarna hay'ad WRRS oo local NGO ay dhiseen iyo FIFMADO oo IOM iyagana wax ka dhistay guriyo shan boqol ay ka dhistay iyagana waa u mahadcelinaynaa waxa ay u qabteen ummadanada waa inaad u mahadcelisaa qofkii wax ku tar insha allah way sii socon khayrka ilaahayna waxaan rajaynaynaa wadankeenna inuu nabad ka dhigo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa soomaali in boggeeda burcad isu mariyo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka soomaaliyeed oo maalin walba la qarxinaya qaraxa inuu ka yareeyo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda jubbaland ku nool nabad iyo barcade inuu ku waayo waa mahadsantahay محمد عبدي والله ما هتسنتهين وحان قطتك وحان هتابتريشن كسو نقضي صومالي دب وصو نقضي شلنا صومالي كعرري لباتوين فربن صومالي درادد وعرري ما انتنا الحمد لله الشكر دلك هو يوم نمط ان قصو نقضي دلش الشيء انا الهن وقولي انا كلها مسحوة اخونا قحوة تنمي وحيدا تدبت الصومالي وانقع عن اسقبنا ما شاء الله ومحل دي جير كون نولنا هاي oo haday maanta wax ugu qabsadaan hata Kenya waan tagnay intaan ku jirnay Ilaahay wuxuu nagu mudsanay bal saxo xooti baan aan keerba u faaleen waxyaalo fara badan raashinka ku feelin biyaha ku feelin waxba ku feelin dalkeenna hooyo waxaan imaanay ku iri wax walba si aan saaciideen walba wax walba waxaan mahad u celinay horta markuu horeeyay hay'ad aan RC
وين ما هتصنت عرسي منان يعني علنا يا مر لبعدي مر سدحدي مر أفرادي مر شنادة مدي هذا كل عدنا سوق بعلسي وحال استي هاي ده كير كير ما دام هاي دي كير عين استي سوقي كير عين استي ما شاء الله قري نصيب يا قوي يا شتي نعم قلك كهلا قل قلك كم ده قل كيجي تكان بعكلك تي ما شاء الله تبرت ما دام أي رد دائما أنس كدري زين كرت ده ما شاء الله مقاية يا هم طب اسمه قصي سمستي مقاية كفرتي مقاية ده سنبريس كباستا جبات جا مفضة أي نوع حاقر تا سنبوس جا مدرس جا مش مشكا وحن الله كلام بحين أنت ما أنا هذا نو كل سمستا بس محي جو إيه كلام بحان قراءة وليه كلام بابا قل وليه كلام بابا ما شاء الله ولو حيوس سير تبرت وحكسي عصنا إنا مش إيسي ويناتو ما شاء الله هوتيل ونعكسن إيسي النقطة ما شاء الله وحنجعل جب الدولد جب لامرك إما ده سمينار جلسة إنا يسقسي أديت دولدك ما هذا كير مرك إما ده بيها عبتان أيوة اللي قسي درس الجملة هاي ده كير وهم هاد علنا هاد أنا عرسي أم العلنا قوليها نصيصي تكير قوليها كان نصيصي هاي ده جب لام ندى جسي قاعد أيوة وهم هاد علنا كله بكله يا كوير مهدي المصاب هو بكرة برسل لك إذا أفك أيا قام هاد علنا يا وحسن نادي عبدي وحان هاي تدكي لغاك يعني لغا شيخ اللي جبوتي هيان هيانو بلاني هاي يدها الله دم قوم اشتياد يا دم قوم اشتياد وحي نوصم اي قلن قاعة اي وان اكسر طب قصيب في عمو قوم شدمان وما هدى خيبنا السيار دولت النذا بهاي الدبا وأنا بكل يقمنا نبض أقول أولين وأنا ما هذا الأينا دولت النذا ما هذا الأينا كل في بكر أو سيدي سؤال وأنا بس مني سؤال بس مني دكتور وأنا بس مني سوق بسم الله الرحمن الرحيم ما جاي قضية عمر حسن وايا تك كسر لابتة قفوتي الحرد الأدب وحنا هاي الصومالي إمادي كسمايا هذا تك ودجني ثلاث سمية نيو كسمايا مدنما عندكنا هاي الحمد لله الشكر هذا نحن ولا سمية هاي الذكر وهاي نص سمية السوق ومحد قالنا هنا مهردة أنا أسكره إلها أسكره الحمد لله الشكر هذا نوا واندقنا هاي واقو كان عصا هاي وحي إلى هاي سيا عن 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 كهلا محيدا ومحد قالنا نكست تلوات دولة أو محد قال هاي ومش أو نبض الجسي أو أمي أما شرف كدقنا هاي وح إلى هذا اللوات اللي قلنا ما لحد نفسي وصهر لعبني الحمد لله الشكر إلىها محمد وحن سمينا هذا كان عصا جاي إننا نوقف ilaa wixii noo siyaadiyo aan diyaar u nahay oo joogna magacaygu waa axmed nur maxamed xasan degan magaalada new york ismaayay xaaladu jubada hoose dadkii waxaan nahay xiriyaha qaxootiga ee dhaaf ka soo laabtay kana faa'iideystay holkan aad aragtaan oo dhistay ayada kar la yiraahdo marka waxaan ku codsanaynaa dawladda jubaland maamul goboleedkeeda inay alaabtan u dhiganay kuwana ka mid ah aad aragtaan meesha ka muuqda iyo kulli waa la qadqaatay laakiin haddana sida ay tahay dawladda waxa ka codsanaynaa kaalmo inay noo fidiso iyo waxay noo heli karto faasaharo cali maxamed maxaa barnaa ingiliishka af soomaali saynis af sawaaxili kulli waxaas maan barnaa subaxda imaanaa duulaan garsi maka imaana cashir aa nala baraa casharka maxaa nala baraa adana ingiliishka macalinka muu dhaa casharka aa ka baxdiin sheega macal maxaa dhahayna casharkaasi ka baxnaa soo istaa qaxooti xaa dheer bloogaan degnaan lihiin f eid aan degnaani aan degnay waan ka soo guuray seef si jirre aanan keenay markaas waxay na bartay بسم الله الرحمن الرحيم.
waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed halkan iga daawanaysa jaamacadda degmada Kismaayo gobol magaalada. Waxaan rabnaa saaka inaan wax yar ka warbixino dadkii ritaaniska oo kasoo noqday qaxootiyada iyo dadkii kale oo barakacyaal hadday ahaayeen iyo hadday hoosta community ahaane. Waxaa la sameeyey xaafado cusub oo magaalada ka mid ah. Xaafadaha aanu samaynay maa xaafado qaxootiya, waa xaafado magaalada Kismaayo ka mid ah. Waa isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu badan dadka dhulka la dejiyey, dadka ritaaniska oo xeryaha qaxootiga kasoo noqday. Waxaa ku xiga lambarka ku xiga waxaa waaye dadka barakacyaasha gudaha iyo waxoodee meeshaas kaga dayacnaa. Qolada saddexaad oo ku jirtana waxa weeye qayb yaroo ka mid a hoosta communityga. Waxaasaa loo sameeyeyna waxa weeye inuu dadku isdhex galo guriga degan. Hawsha waxa weeye qaybo badan baa looga shaqaynayay guddiga maxaa ku yihaahday qaxootiyada iyo barakacyaasha Jubbaland, maamulka degmada iyo gobolka, wasaaradaha iyo dowladda Jubbaland oo dhan baa horta fulinteeda u midaysnaa. Kharashka hawsha lagu maamulay guud ahaan wuxuu ka imanayay hay-adda UNHCR iyadoo soo marisa qaybo kala duwan oo hay-adaha samafalka. Waxaa ka mid ahaa IOM baa ka mid ahay oo qaybo ka mid a dhistay, NRC baa ka mid a, ARC baa ka mid a, CARE oo hadda iyaduna gacanta ku haysa baa ka mid ah. Waxaas waxa weeye waa dad waa fulinta qolyihii samaynayay barnaamijka, laakiin dhaqaaluhu wuxuu ka yimay UNHCR. Dhammaan waa ku mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay hawshaas oo UNHCR ay hoggaanka u tahay. Waa mahad celinaynaa, diyaar baan u nahay inaan shaqadaasi sii socoto, inaanu dadka iyaga soo noqonaya iyo kuwa nala joogaba barakaahaadeen hoosta kumatige in wax loo qabto oo ay helaan dhul cusub. Maanta ninkii soo arkay magaalooyinka cusub oo samaysamay runtii dila gelaysa, biyaha loo sameeyo, ceelada loo sameeyo, maxaan ku dhahaa dhammaan iskoollo, isbitaallo, dhammaan wixii bulshada u baahnayd baa laga sameeyay, suuqya loo dhisay oo anaguna aan hawlgelin. Waxaan rabnaa marka insha allahu hawsha waa ka mahad celinaynaa, cid kastoo ka qayb qaatana waa ugu mahad celinaynaa. Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan xoogaa warbixina aan ku darsado barnaamijkan hadda aad xoogaa rurinta ah. Anigu waa wasiirka arrimaha gudaha General Maxamed Farsamo Darwiish. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adihii sida guud uga qayb qaatay barnaamijkan horumarinta magaalada. Gaar ahaan waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahad celiyo hay-adda UNHCR oo arrintaas furaha u ahayd, oo iyadu budgetka badankiis bixinaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hay-adihii ka qayb qaatay CARE, GTZ, ARC, NRC, GIZ inaan dhammaantood idhaahdo inaan u mahad celiyo shaqada hufan ay nala qabteen. Sax weeye, lacagta waa la bixiyey, budgetka waa la bixinayay, UNHCR way bixinayeen, laakiin hay-adaha laftigoodu way sii kala shaqo fiicnaayeen. Hay-adaha matalan dhismaha oo kaleeto, guryaha annaga aad taariikhiga oo aan cajabiyey waxaa dhisay hay-adda ARC oo boqol guri oo aan isoran karo misaal bay ahaayeen, oo guryo dhaxalgal ah oo bilicdii iyo mustaqbilka dadkii la siiyeyba wax ka taraya ayay runtii dhiseen. Hay-adaha kaleetana sidoo kaleeto qaybaha iyagu ku aadanayeen sidoo kale qayb uga qaateen. Maanta haddii aad magaalada uga baxdo dhinacaas xaafad dhan oo la yidhaaha New Kismaayo, maanta quruxda iyo qaab dhismeedka iyo muxuu ahaa qaabiseedka iyo qaabka loo sameeyey New Kismaayo la baxda, runtiina waxaan isleeyahay waa barnaamij fiican oo dhaxalgal ah oo dadka anfacay buu ahaa. Wuu sii socdaa barnaamijkaas. Haddana waxaan rajaynaynaa qaybihii labaad iyo qaybtii saddexaadba inay dhowaan bilaaban doono. Marka keliya anigu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, UNHCR way mahadsan tahay, hay-adaha kaleeto oo iyaga ay siinayeen subcontractska
sidoo kale iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ma dhowa hawshii, waxaan rajaynaynaa inaan dhul hor la asteyno sababtaxa weeye dadka ma dhammaan qaxootigii iyo barakacyaashiiba weli aad bay dhibna ugu hayaan, weliba barakacyaashiiba hadda maaragtay dhibaatadooda ay taagan tahay dadka qaxootigaana sidii ma usoo qolqolayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu qorshaha sanadka cusub inaanu u diyaarino dhul cusub, dhulkaas oo aanu isleenahay wuxuu ka anfici doonaa qayb kale oo qaybta hadda la fuliyay. Marka iyadana waxaan ka codsanaynaa inay ku talagalaan sanadka cusub waxqabadkiisa dhulka cusub oo aanu diyaarinayno. This documentary film was funded by JIZ, German organization. Thank you for watching.